odayaasha iyo waxgaradka mid kamid ah beelihii dirirta ku dhexmartay koonfurta gobolka Sool ayaa aqbalay soo dhaweeyay guddi nabad raadin oo maalmihii la soo dhaafay socdaal nabadeed ku mariyay deegaanadii colaadu ka dhacday. guddiga nabadeynta waxay ku guuleysteen in madax dhaqameedkii labadaasi beelood ee colaadu u dhaxaysay ay ka kala seexdaan xabad joojin iyo nabadeyn. garaad cali buraale xasan iyo waxgaradka beeshiisa ayaa kulanay habeennimadii xalay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dhankooda nabad iyo xabad joojin. waxaan halka u fadhiisaa in laga keenay inaan ka qayb galo oo aan soo jeediyo ra'yiga ah baaq nabadeed oo rasmi ah horena u sii deyn jiray weli haddana waa sii deynaya insha Allah taala ujeedaduna waxa weeye baaq nabadeed oo run oo been aan lahayn run oo rasmi ah alle baaq la sii deynaya run laga sheego yaan jeeliyay sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dharkiinga ayaa iyaguna soo dhaweeyay guddiga nabadeynta waday ee maalmihii u dambeysay u kala daqaadaysay labadaasi beelood soo dhaweynaya nabadgelyada ay dagaalka ay wadaan ee ah inay nabadgelyo ku soo dabaalaan iyo xabad joojin beelaha isku dhacay walaalaha anigoo afka ka hadlaya beesha khayr cabdi waxgaradkeeda simadeeda cuqaasheeda dhalinyaradeeda bulshada anigoo afkooda ku hadlaya waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed oo beeshaasu qaadatay oo kula shaqaynayso wafti waxaanu sidaasoo kale u soo jeedinayaa beelaha walaalaha inay nabadgelyada wada qaataan kana baxaan xaalad siyaasadeed oo aan beelana beesha kale siyaasadeeda la wadin ku khasbi karin waxaan leenahay inay iskaga baxaan nabadgelyadooda iyo danahooda iyo wadagaankooda iyo wadadhalashadoodana ka shaqeeyaan waxaanu qaadanaynaa sida carabku sheegay baaqa nabadda waxaanu baaqanaa ka ajiibnay inaanu nabadgelye wanaagsan oo ay naga dooneen beelaha kale walaalaha iyo haddaanu ka helno inaanu ka ajiibnay oo ka qaadnay oo ku baaqano waftidaas haddii ay noo timi oo ay tahay wafdidii nugaal ka timi xudun taleex godaalo sarmaayo cadaada u dhaxaysa gambadhe iyo tukaraq intaa wafdidii ka timi baa horta waxaan caalamka ogeysiinayaa saaka nala fadhidaa Dharkiingeeyo guddidaas waxa ay noo soo jeedisay haddaanu nahay beesha cabdi garaad waanu qaadanay si runa oo dhaba baanu u qaadanay noogu timid inay nabad aanu bixino oo ay naga helaan waanu ku soo dhaweynaynaa waana u mahadnaqayaa waana waajib bay ku tahay inay nabadda dadka liiga daadanaya joojiyaan diyaar baanu nahay nabadda hadday ilaahan haddeer ciidamada kaxeeyana waa kaxeynayna diyaar baanu nahay sidii ay nabadgelyo u qaadan lahaayeen xabadana ay u joojin lahaayeen intiina waa naga aqbaleen waa ku waajeediyey mid maqan iyo mid joogaba waxa weeye way soo jeediyeen aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa wuxuu u dhaqaaqi doonaa insha Allah taala wixii tallaabo ah ee tan looga gudbi doono waxaan ka codsanaynaa labada beelood waxgaradkooda inay ka shaqeeyaan nabad inay nabad ku soo dabaalaan inay ergooyinka kula shaqeeyaan qof kasta oo noogu yimid walaaltinimo islaamnimo nabad noogu yimid nabad baan kula shaqeynaynaa waana soo dhaweynaynaa nabadda uu nagala shaqeynayo iyo gacalnimada uu noogu yimaadeen waa soo dhaweynaynaa baaqaana maaragtay nabadda ana waan taageersanahay waan ku dhawaaqaynaa waan adkeynaynaa waan kula shaqeynaynaa waxaanu halkan ka cadaynaynaa baaq nabadeed oo beesha u dhan tahay waa naga dhab waa ku shaqeynaynaa garaad jaamac garaad cali baaqi uu jeediyey iyo odayaashiina waanu ku faraxnay waanuna ku taageeraynaa waxaana jecelahay inaanu kula shaqeyno oo ku wada maalmihii la soo dhaafay waxa socdaal ku mariyay deegaanadii colaadu ka dhacday wafti isugu jira culimaadudiin cuqaal waxgarad iyo simo waxaana ku guuleysteen in hogaanka sare ee dhaqanka labadaasi dhinac oo ah garaad jaamac garaad jaamac iyo garaad cali buraale xasan ay la qaataan nabadda ay wadeen waxaana ku hawlan yihiin ergooyinkaasi sidii loo kala rari lahaa ciidan beelyadii labadaasi dhinac maxamed axmed jaamac telefishinka caalamiga ay kalsan magaalada Laascaanood.